وهذا سأويا بنتي ما أويا بروحي. سودان سيرار واد انت او الك عسا واد انت او waxaan u jeedaanu dhan waa wada kaloon in la idilana la rabaa baawurtaas oo dhan aniga ii wada socdaan laakiin ima taaban wax walba ee Soomaalida sheegto waxba ka jiro waxa suldaan sheeraa lagu tilmaamayna waxba ka jiro haddii indhihii safiiree halka markii marisay gadaal baan fiirshay asoo baqanay ay markii halka isgaar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقالك وحدي رجينا ذيكو عفو ما تقوم بانتي رتا موغالك سنبدا اكو داودون تاني وهرين باب ريتكين لسو عسكراب تاري سودو كل موغالك على قريقا يتكم متقع ويعفك الكاق موغالك يساق داودو اكالي لهد انو لوداك وايه سودو هذا محاسو موغالك اسمع كو في ردو نا وركي قدن بيي سوماري دي لغو ايدينا اينا كتر سين اليميناتيا شادين تي او قدها الدل كينا كو حوغي سنا سيبو داد كينا عانك اها فنانين تي أولي هاي لو كل حتى ممكن هزجر أولواي كده مرك إلى شيء إني أيق للدجان واللي أحبه أنا فشل بدون سوشي ميديا ما قش شهادين طبعا هذا العيا المناتك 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 سدح الأنقل يا وحكة ما له هذا العيا حد بقى وريع أنا أولو ما عبق دحفيت أي وحي وجودها أقرأ حرونت وجوين شهادين أو إنجليز كتار يعني حرونت وجو إنجليز كمع لكن إنجليز كان حرون وين أكتاله لكن حرونتو وين ku taala mareekanka hada wariyahan muqaal cabsi cabsi oo kasoo doon markay meesh cidlo waay wax jooga malaha isagoo xitaa meesha san lagu qaaday oo adduunka meesha ugu sartaa geedna ay ku leeyeen kasoo adduunka ilaahay kor ku qaadi karo ayuu tagay isagoo mashiinka sa u hayo odag waa sigta markay markuu meesha istaga oo muqaal kasoo duwa la soo hadlay markay waxa la yariyaa waana soo booqatay muqaal anaga duubtay maan ugu soo biirtay yaa maan ugu soo biirtay oo iska diiday wuxuu leeyahay muddo dhan ay dowsadeen sheekadan waxay leedahay hal sano koor laakiin sharku sheekii hal sano dhan ay dowsadeen oo leeyahay aanu iska xijaabay oo quraan kariimka akhristay aayadaha saxiixka akhristay waa sababta uu leeyahay sheedan waxa uu ka maqaadi karo hadii aad is xijaabtid oo quraanka ilaahay aaminsan soomaa wallahi inuu sheedan ka qaadi karo wax ma ka qaadi karo wariyada dacfiid markuu wuu sigtay muqaal uu kasoo qaaday oo kasoo duway muqaalkaasi way la soo xariireen waxay dhahayeen ugu soo biir hadii kale ku dilayna ugu dambeyn hal sano kadib uu ka badbaaday way ka hareen markii arkay ninka inuu adag yahay in waxba laga qaadin shaadinta marka Soomaalida gudaha ku soo xogisteen maanta waxa la shaaciyay dad hor leh aniga halka magac kama sheegay maxay la social media dadka hadal hayaan qofku waa malaan laakiin maanta dad hor leh oo magac la shaaciyay yaa ku deer xilada wadtiin muqaal yar oo kamida een wariyada xafiid qaabka gudaha uu gala xarunta shaadinta iyo muqaal kale soo raaci doona marka muqaal is daawado qeyd komitiga bal waxa fikirka muqaalka isaga kaga baxay inuu la daag doonta symbol code miftaxan ay isiyeen oo albaab walba iga furay Soomaalidu markay Yurub soo qaxaysay iyo Mareykanka hadii albaabada ay ka furmaan lagu duciyo la moodi jiray tan duca ka door waa ka mujida albaabka marka soo gashid isha sa ku daawanaysa gaar ahaan tan wada huruuda haatan ka marada ku soo dhaweeyney waa tan ugu khatarsan ee marka la caabudo the one eye god hulka ayaa soo galina ju iyo jac malahan kheligay ayaa ku jira inkastoo dib dal ay ka imaan doonaan markaad soo gashid waxaad dareemaysaa markiiba cidlo iyo baqdin yar ah oo aan wax weyn ahayn meel zam ah in lagu daawanayo ma ogid cidda ku jirta ma ogid waxaad kala kulmi doontid ma ogid the unknown waxa la yiraahdo so kamarada ayaa meel walba ku qabtay xarfahan kuraasta ayay astaan u yihiin oo kursi walba number buu leeyahay ama saf walba kursi uu leeyahay markaad tigid goosatid haddii lagu yiraahdo da fariiso inaad j fariisato lagama baahna so nadaam baa ka jira waa kaasaa wana ay koob isha u jeeda soomaxan waa taa ishii iyo calaamadii iswata oo la yiraahdo labadaas calaamadood ayay leeyihiin marka hoolkan oo dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay ishaas baa meel walba ku taala xataa roofka ama ceilingka kore way ku taalaa laakiin haatan waxaan tegi doonaa mimbarka ayaan fuulayaa shandadii ayaan dhulka dhigtay anay shandada ayar ma kala hadno mashiinkan programka ayaa ku qoran meelaha la tegayo iyo waxa ay yihiin samicada dhegeystana waa leedahay oo markaas wixii baad af ingiriisaan u maqlaysaa waa la socotaa arag iyo maqal isla socda weeye oo waxaa la yidhaahdaa self guided tour oo kale weeye keliga ayaa ismaamulaya marka anigu
إذن كأيان هل كان أقل يدرتي إنه أصوى شقيه ما ندوني يقف إنه يخد بيو إذا بقر عاورا أو يعني دون واي وايهي هاتا من بركي أيان أصعوضا هل كان مركا المريح وغير النيرفس بانها كبت أي إيسي بان قاعدي لكن إلهي فلقيس هل كان أيان كان أحبحينا على مدو دي وان نقه الرئيس أو وجيه نكو باقا وقت على مدو تريان قلقا هل كان وا من بركا ماشي أس الرئيسي وي مرادا عن دوادة من بركا دبديس من باكو جرى أنوانا أركي من مركي هوري أو ويل يرأى أو فرصة ميقانا حتى نوابنين أيا قدال سوى قرأي لابدانين عبار أي جوغين إلا محلنين لكن إنه نو إسكود عن إني أيونا ماشي إيمادين بوخشو إيو إني أني إسكي دبس عدين مقراني برنامج كان إنتي أندو مركان سيدين قيبتي كوبان دادك الصومالي دا أيا إلسو حرير عالم كجوغة قرالو تاكسيم السيجيو فرتيمو أن سوشل ميديا أي ليهين بلاي أي فراها لقشي والو إيمانيا والو جليا والو دقن ربيا والو كان أدر نكار وأضيوين إلهي رميسان نفتا يرتان وقرصونا أي بغنين إن شاء الله وتعالى ونقوم سنتين كان سانكين هاتن كور أيان كامرد وقبل دونا هجيلا إلى هذا حما أركي دونتان ميل والبق إنا أستان توضا أي كتالة وكاسا علامة داس لحظة كتالة إيس علامة هذا متكمة دوي إنا والبنا على مدى 1 دولار صورا صمالة تغان المسيح الدجال أما 1 آي كوت إله عوائن إكن إشا قرقر له ويان هل كان حتى وكسو بحينا وحن سوء آذينا قيبها كالا ركعان جعلنا كامرد إذين وقت إذين بخاميو أن نجي مالها حقيقة المهم كا وإي كمد إهين إشا أسلام تيركا إي تالو إي وليب الدبه أن وحي نوهر مريو فيديو إيدو غارتو وكما تنتين أو شديدنا Here we go نا إنا كاير بائي إمانية وكان يدين شيئي وحوني إي شيئي ألباب كالغاب وحب قصة لبدي ألباب في أنكسو قلي إيا ميت كالو أكزيد أي كوغرنيد لبدي بوال الحري أنا قد بضي مالكا باني كاير بائي قول عيوحان السري ورنكي أضيقا هرمي ها ألباب دي ميا الله هرتي ناشر لبي ممرين لكن حقيقة أنا قلومي إن ألباب كي محر نفتا غير بحر دي تسيسة الباب كان لغا بحو طبعا نوان دبا سعودا انك الباب كان سعودسيا لكن ماشان بحر ها دبدا آدي لها وحكا لأي اي موغضي وما عصنت عن كويري وانو حربنا حلقا لنوش وحقاك وكو على بدينين ورقا لبان كوراني حدانا ومر كان دليل لوق كسو بحابا لوق كلا او كدوان اي كسو بحايا سو حان قران واي What the hell are they following me? And I find out later on in a one of the novel of Sudan and Anagas and Danigala Hain in a Kormer Kujirin. I don't have a clue, Lakin, on a Kalamer. Hatton Sorki and Mualka required Timakasa or Kulon Kodi Wina and Hafled the Uwin at every day of Sadam We Hatton Ayakam Hakablamanisa Gopti Markas and nadarka ay ku dhiganayeen markay islaanta ay idin dambaranayaan tan idin soo hormarinayaan kostan aad ay xasaasi u tahay islaanta shakiir macaan baana dhex maraysa haatan meesha nadarka lagu dhagayaan tigana codka idin furaya markaas waxaan lahaa saa u maqashaa codkeyga haye ماشي عايزين شوية يعني مع بعض لما أبوي وأستكن فلوكي لكن الوقت صار بعيد دائما يمكن يعني كلام بوسا مي في لما تطلع الباب تعمل ايه ايه مكان ورسول هو هذا سأقول يا بنتي بقول يا بنحي
way waqti ay idin baaxaan qolkan waa qolalka kam meesha waxa weey nadarka ay ku sameystaan ama shardiga ay ku galaan een waxa taala een afar minbar buu qolkan u leeyahay kan waa mid kamida laakiin kan kan kasoo horjeeda waa kan ugu khatarsan oo alaabta la isku dhaariyo ay taala arki doontaan mar dhow ee qofka marka cagaha een asagoo een cagaha kor loogu qaadayo ee hawada een dusha sare lagu xirayo markaas way qofku marka uu dhaaranayo uu leeyahay haatan laga bilaabo waxaan ka mid ahay Freemason saasoo kale membarkii kale waa kaasa labaad kan waa kii saddexaad weeye now membarka afraad oo haatan aan tegayo ilgaara ku hay alaabta taalla calaamadii saas ahayd ayaa taalla ushaan aan kor u qaaday meesheeda u koraysa waxaa ku sawiran ishii baa ku sawiran qofku halkaasuu saaranayaa anagoo kasi joogno dhagaxaanu kaan moodaysaan ma aha laakiin waa dhagax soo socda laakiin kana koru leegyahay daawo wax dhaca naw mimbarka u dambeeya ayaan tegaya odina islaantii mara gudbaynaa haddii aad bru somali t v horey aadan ugu xirnayn soo dhowaada waxaan jecelnaa ku xidhataan waa ka mimbarka u dan leenahay dhagaxaan iyo calaamadan triangleka fiiri halkan waxaan jeclaa codka idiin furan kuso caraba inaad dareentaan xaaladaydu siday ahayd markaas taabasho waa waxaan ka baqayaa intaan wax qaabto inay wax qayliyaan waxaana rabaa wax walba inaad ogaataan kan xarig baa ku xiran ma wareejina waa kaas Now your life is hanging on the balance. Dhulka ayaa joogtay waa lagaa qaadayaa Freemason baa ku biiraysa waa lagu dalacaya haatan meesha u sarreysa marka lagu geeyo waa markaad isdhiibtay aad nadarka gelaysid weye dhididka iga baxay waa ujeedaan waxaa igu jira xoogaa yara oo nervous ah meeshaanu ac ba leedahay waa qabowdahay laakiin odaygu wuu iska da-ayaa meelaha waxaan isleeyahay daruurtii qurmayd qurunka ahayd ee ku daaday cigaal shiidaan miyaa igu daaday garan maayo laakiin dhididka ayay daadanay waayahay dallac halkaan markii marisa gadaal baan fiirshay asagoo baqanay markii halkaas gaarta maxaa dhacay amay soo dhacda kuso waxaan hoos ugu hadlayaa keligii baan ahay qolkuna wuu maran yahay codkaaga marka markiiba xoog buu u soconayaa echo baa lahaa wuu kugu soo noqonayaa marka I was terrified geesahana waan eegayay haatan qofkii waa kaasaa la dhaaranayay horti qofkan kale meesha qofku fadhiyo maahana hortiisu taagan yahay inta kale geesaha fadhidana markhaati weeye xerti oo dhan baa fadhida waa halkaasaa la isugu imaanaya naw bahalkaa markaan dallacay waa dejin kari waaye ma deganayo qof waa isdhiibtay kuwaxsabshinka u sheegaya xalaybaashii waa dallacay mana aqaan waxay tahay markaan dallacay waa dejin kari waaye kuwa hoos uma degayso markaa dhinaca kale antclog waa soo wadid dhinacana uwadid markii hore dhinacan markaa usoo wadid ma deganayso baashi soo iyadoo saasa ayaan kasoo tegay qolkan anigoo yaaban oo leh war xaaladu waa sidee naw waxaan rabaa inaan qolkan idinka wado oo aan idin geeyo aniga iyo haweenaydii wixiinu dhex maray waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina barnaamijyadan waxaadna u daawanaysaan inquisitive baad tihiin inaad ogaataan baa rabtaan waxaan waxayiin waana wax anigii meeshay keeyey dhulka fiira calaamadoodii oo ku taalla now koridadan dheer ayaan cabaaq lugeynayaa waan soo dhaweynayaa saaxiib ra'yigiina iyo fikirkiina balana wadaaga waxaanu maxay yihiin maxsee u aragtaan dadkan waya qaybta labaad ayaan u gudbina haddii ilaahay yidhaahdo oo ku saabsan aniga iyo haweenayda waxna dhex maray laakiin ii dulqaata 30 second oo keliya waqtigiina qaaliga ay ka qaato aan jeclahay inaan idin soo daayo muuqaal aad u kooban aan jeclahay inaad ka heli doonto haddii ilaahay yidhaahdo
Are you suffering from hair thinning or hairless? Luxurious hair growth products use the highest quality, natural ingredients, and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results. Been using the head serum and shampoo for about 3 months, and my hair's got a lot thicker, and really recommend it. Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV. وهذا كمبني قال معلومات كذا وحول بون ناتشرال أي بين داود وبون ناتشرال وشامبو إيه السيرم اسمه توي أنا استفيد واحد سوالي ترى هذا تمام خصوصا علنا يقوى كعب بعضنا يعني جوجيني حد خفيف إنه strong خليه يصير هذا خصوصا إني أنت أنا فها هذا let's go to Islam تان يعني هو حلقة خصوصا ناو وحنا رأينا أوقاتان ماشان وقيب كلوية وحول بقرار رضيك جيران نود بقو قرن نود كاسو حكم دالله ما تعبان كرو ماشا وحنا لغا كياني وحقيهين لكن وحول بقيل يرا أياكو بحجرت باكاسا قرار بعلكان وحن قرار رضان China مال I don't know وحكو لحجرة إيشو ديوك سوانا كاسو على مدهدي شكلها وحرب أنا ندي بوحي يقول عليه إسلام ترى مركين سوق قريبة يقول ترى هذا السؤال قبتي مو أنا شكلها يدور حتى ندق سؤاله ويديو مركب فرصة نوع عاس تقولي على ما عفيه فرصة ده بي سي سي أي لا ذا هي هذا السؤال قبتي ويديا أن بوي جو أي في سؤاله سو كل جود إنه حرب سؤال أنا ويديا يا الدنيا وأتنا شكلها حتى ندي بقى نقول يا أيدي وصلا أو شو واحد يا رح أنتيك اللي راه بعدون أنتيك الصباح وروح يلا حق أبو بيا تاريخ كأ قيبت بوقت أنا أكون رسالة رسوس هل كان فريسة مثل الكمبيوتر كان هي كراعي سه طبعاً وحير حبيان وحير حبيان الكمبيوتر كده بيجي نقول عليه الكمبيوتر كده في رسالة في عنو في رسالة إشي أيه قطع على لفتي سه سو مال والب إيشاس أيه قطع له لما يزمن وصار صار سك وحير سك وحير سك وحير سك here we go and that is the issue. I don't know in Arctan, cross gamma, alamada, in either Isha or the Haisa. So computer cook down here, and Cameroon cook down here, ceiling cook down here, I'm a sucker for Korea Guria, a roof for Guria, and Gisu work down here, and what will pass at Viala? It's Lantan's fashion we did Gisu, so I like what I am simple, lacking Hadika Tama, so I'm simple, lacking look at simple or how will I be. حربا إن إنسان يجدد إنن أنشكي سنو إس إن سفي عنه ولا هذي وهي من سايكولوجي وعجائب وهي قفك بعدك هذا سفي عنه لهذا الشيء واحد كرجيم سأله سفي عنه ولا هذا خدام إذا حسوسيه اللباء وحيالات مهمة نص أيه في العون لودري وحلبير فقولا له قولا لينا هذا هو نفسه واحترام لقول هذا and that is the nature of the human مركز سفي عنه قفك ولا هذا الشيء جوافي عم بذكر الجينس وفقف ناس يواجرة and سيدو قال حليلي ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة الله is master of psychology so I remember this إلهي في الليس ناو حنبتلي سلام تعيرتا نيا أيدي يشاه يشاه كان الحماري سيداو شوعنا قولي سوكرا نفوشي إليا وحنا أتقورتي جوابتو لكن جوابتي أماشي قليه وعلي مسكح هذا لو ترتمي يا ناقتا محمد ويدين يا بوقت ما ماشي انت على القران ما يلا ماسك هذا يا بروح الى اذان ارجو ناو حلي كان اي واز نوت اكسبكتين ان اي قلت له هذا القران بهالك يا له كوز هو ميل ادم كفيلين القران انه يالو جوابتي هذا ليس سؤالا ويدين يا سو ليتس سي واحد ثلاثه Hello, I'm back with two simple questions, if you don't mind. You don't mind me filming, do you? No. Okay. What is your name, if you could introduce yourself? You see, how can I tell you about this? I was asked to ask you, I was asked to ask you, حاضر نعم وحن هيستا permission basis تي إن وحقد هو هرنا وحيقول تري سؤاله وعيد ويدين كرتا golden opportunity بيتا أما فرصة أما وحقوق هذا
حيري شقدي وانا سؤالاتك ويدي وحنا بحر سي اديكو غورغا جوغا معلومات في دوني جوغا كو سو ارورن او كو اديكو حيري وانا كراميسي انا وانا كرامين اي نو ليتس جو. I'm Susan. I'm one of the archivists. Excellent. I saw so many different books from around the world. Is there a Quran also in here? Yes, we do have a copy of the Quran. There's one on display in the North Gallery, which is signed by the Emir of Afghanistan. Right. Who became a member around about 1906. Right. Right. Now, waxay i siisay macluumaad kale oo dheeraad ah oo aanan weydiinin. Qur'aan ma yaalaa buugaag kale oo badan baa taalla. Waxaan dhihi karay maxaad qur'aan u keeni weydeen, waxayna haddii dhahdo waa khaldan tahay. So su'aashu way furan tahay, meesha iyadu la aado inaan u raacana diyaar u ahaa. Inaadeeray meeshaan buugaag fara badan baa taalle, kii samaawiga ahaa oo la yidhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, ma haysaa xaabay tiri. dabadeedna waxay tiri waxaa keenay oo saxiixay amiir hore afghanistan ahaa oo markaas isagu ahaa ninkii kitaabka halkan keenay, isla mar ahaantaasna lagu soo biiray haddaan ahay freemasonka. Let's go. Which proves how inclusive freemasonry was and always has been and still is. Yes, so right now already waxay sansagaraysay inaan muslim ahay maadaama qur'aan aan weydiinayo. Marka waxay rabtaa inay isoo dhaweyso albaabadayga furta. Waxay tiri amiirkaas muslimka ayaa xubin naga ah, naga ahaan jiray kitaabka qur'aankaana keenay south gallerygu yaala. South gallerya maan tegi kari bikaas wuu xiraa markaas saan idin tuso. Marka waxay tiri waxay taasi ku tusaysaa in aan cid walba albaabadeenna u furan yihiin ay nagu soo biiri karto. Waagaasna way furnayd, welina way furan tahay, haatanna way furan tahay, soo dhawow. So now shaxdii ayaan bedelay, waxaan ku yidhi anuu mayn ku biiri karaa, bikaas waxaan rabaa inay hadasho macluumaad badan aan ka helo sida loogu biiro oo sidaan loogu biiri karin. Shuruuduhoodu waxay yihiin marka dambena tawxiid baan isla tegnaani iyadu ciyaartu waxay ku dhamaato, idinkaa ka warrami doona. Let's go. So, black man from Africa such as myself can join? Definitely. What are the conditions? You just have to be a good. You see, maadaama ay u tiri albaabadan waa furan yihiin oo nagu soo biiri kartaan oo freemasonka waa ka mid noqon kartaan, waxaan ku yidhi nin madow anigoo kale ah oo Africa ka yimid may ku biiri karaa, haabay tiri. So now su'aashaydii way ka jawaabtay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano shuruudaha loogu soo biiri karaa waxay yihiin, because annagu meesha waxaan u tagnay inaan xog ayaga kasoo ogaano. Ogow, diintaada iyo caqiidadaada lama gorgorin karo. Christianity iyo freemason iyo diimaha kale iyo waxa wax sheegta ina diin cind allah islaam, laakiin you want to find out, inaan macluumaad ogaanaan doonayna. So waxaan ku iri waa maxay conditionadu. Conditionada markaan weydiiyey waa quslaya ama ilka cadaynaya and that ayada relax bay ka dhigaysaa. Already su'aalihii kalena maskaxdeeda they already been formed, diyaar waxaan u ahay inaan kuwa kale weydiiyo. Kusoco. Man. Right. Over the age. My mom will say I'm a good man. I'm not sure about the wife. Over the age of 21 and believe take that box. Waxay tiri shuruudaha waxa kamid inaad qof wanaagsan tahay. Marka maadaama ay haweenay da' dhexe joogta ay tahay, waxaa suurtagal inay hooyo tahay ama jeclaan lahayd inay hooyo noqoto. Waxaan ku yidhi hooyaday waxay oran lahayd nin wanaagsan baa tahay Cabdixafiido. So waa isla jaan qaadinaya iyadu. Midda kale waxay tiri inaad 21 sano ka weyn tahay, aadan ilikba naguma harin madaarana dilooti, waa ku sidee warba ma hayso. Laakiin sheekada inay joogsato ma rabo, kaftan yar baan u geliyo. Waxaan ku yidhi layaabaa xaaskayga inay tiraahdo odaygu ma fiicna, laakiin hooyaday waxay leedahay waa fiican yahay. So waa kaftan yar oo macaan, laakiin waxaan rabaa conversationku inuu socdo oo aniga iyada aan bannaanka isku helno. Ku socod. Supreme being. Supreme being, that's interesting. Are we talking about the shardiga u dambeeya? Waxay tiri waa inaad qof wanaagsan tahay, good character waxay yidhaahdaan, dabeecad wanaagsan, dadka la dhaqmi kara, khiyaar ah inaad noqoto, 21 sanana ka weynto oo mudakar tahay, 2 iyo inaad rumaysan tahay bay tiri. Supreme being oo ah waxaan oo dhan ka sarreeya dunidan joogo oo dhan, laakiin
ani munaatiga noocooda waaweyn group kamida concerta ay dhigayeen oo ka dhacay dalka Jarmalka gaar ahaan magaalada Dusseldorf ayaan weegii hore ka qayb qaatay oo aan tagay anigu ma aanan ogeyn haddii aan ka afeefanayo gabi ahaanba qoladani in ani munaatiga nooca uu waaweyn ah ay yihiin ma aanan ogeyn nin waxa ku jira daba groupka waxa la yiraahdo Coldplay heestooda aad u jeedaan 1 billion baad daawatay Beyonce ay la qaadayaan concertiga aan tagayna noocan ayuu ahaa afartan kun oo qof dad kor u dhaafay baa joogay halka hoolka afartan kun oo qof ayaa joogtay afartan ka kun oo qof xataa kuraasta ma VIP dana ma meelaha taagnida ee ugu raqaysan 150 euro baa lagu galay concertigan magaalada Dusseldorf waxa uu ka socday 3 maalmood 3 maalmood 3 afartan kunad oo qof ayaa soo kala galay wuxuu ka dhigaya sidoo kale magaalooyin kale oo dalka Jarmalka ah Yurub oo dhan buu tour ku leeyahay anigu ma aanan ogeyn kan inuu alumnaati yahay markaad ku qortaan waad arki doontaan hadaba waxa la leeyahay Omar Barbar baa alumnaati yahay oo Kwadar Aksan baa alumnaati yahay Omar Barbar shalay waxa uu tanay sida caadiga ah oo uu live soo galay in lala loo ciyaaro iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah TikTok bal adigu kaliya tan waxaad xisaabisaa 40 kun oo qof waxaad ku dhufataa 150 euro oo waliba 3 maalmood ma xisaabinayna VIP dadka kunka euro ku soo galaya dadka 500 ku soo galaya taagnida kaliya tan xisaabinayna hadda waxaan arkay in arrintan uga gool leeyahay alumnaati qof ku jiray meelahan Europe ma wareegaystaan 200 qof hool ay soo galayaan waa la iga eryarayaa ma una dhaheen oo marba buuro waxaan arkay dad far badan ay leeyihiin ninkan alumnaati waa maskaxda ka haysata waa la dhibaatay oo alumnaati waa eryanaysa Omar maxaa laga eryanayaa alumnaati waxay ka eryanaysaa ma soo wanaajinaysaan oo dadka alumnaati ku sheegaya Omar ee in ay dadban yani inay u heeliyaan wiilka naga alumnaat waa maskaxda ka haysatay yaa lagu sheegay inuu balwad u isticmaalay dad kale miyaad u heelinaysaan mise waxaad u saraadinaysaan sixirro iyo balaayo diintii waad ka saaraysaan waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ku doodaysaan mararka qaarkood jeegaraya alumnaatu qafa ubax ma uunan laif intuu soo galo daraad soomaali meel u dirtirteen soomaalina ma uuna ku dhex wareegeysteen qof soomaali alumnaatu ku jira ma jirta laakiin way iska dhigaan way jecel yihiin walaa diintii sweerka walaa waxan qof alumnaatu ku jira sawirkiisa uu iibinayaa ملايين ولا سيرة يا وحياة فرق بدن قف المناتك وجرى معقول ما برضا ترتيب تينا عمر المناتك ومجرى والواد أيو استعمالي وأنا كسو كعيا مركز الله طبيبة هالويك ودكتور ويا بنار هالويك بقاعدنا إسا أفر إيش أسد إيش ويك كدي بحال كيسا عمر تصبح وريتنا يا هالكن أو كل محاسبة يو حاسبة يو ما نوجين أفر فرق بدن أيا أيو خلي في وحاس